ورحمة الله وبركاته. إن الله وإنا إليه راجعون. مركو قوري سواء كتاع سيدين انها قيدرس يدباتد سوقار تيعيدن كحوق دلك سوما وليس كان مانت بارلمان كلا قدون كوري وصارين اي مضمتاي ان ولكن أنت أي كبرن بالجليو، لكن أنا نقول كان ميكروفون كان يقولها عن كليا، أرين تان بارلمان كود دبجل وقصة مايو، جواب تيدن حال كان لكنه، لكن أدان حال كان وجوه هذا إنه، عند دبجل وقصة ماينين حد إنه معنا جارو يسمين اسمها، ومد سو مالين ويكوداشي إن جودي الله سمايو، أنا تيجي لك سو علنين، ما كوا عن رجينا، جودو ميريجو آدم أحسن إن تيجي ده للسوق، طبعا سدا صاحب كوشين وشيء جوتداس. waxaan ka mid ahay dadka xogogaalku ah shaqooyinka ay qabteen ee meelaha ay dib u horeeyeen fursad u helay inuu tago ay ka mid tahay u dheegle sabiid caanoole marko ilaa janaal janaal iyagu laba cusbuu haystaan meesha ugu tagay marka xaqiiqdii waa ciidan Soomaaliyeed oo dabcan gudoonkii dib u haynta lagu sameeyay deegaanadii horeeyeen ay ka dhabeen dabcan maanta ay dadka Soomaaliyeed ku nool si nabad ah ku nool yihiin waana guto tayadeed aad u sareysa marka dabcan waxyaabo xildhibaanada qaar ay soo maayeen Shankareem iyo Soo Xuseen waxyaabo mudan in la isweydiyay ka mid tahay kulli gudiga xaqiiqda raadinta noqon doona ay ka mid tahay guutadan iyadaa waxay ka mid ahayd guutoyinkii ugu dambeeyay oo dib loo habeeyay deegaanadaas xoreey oo bridgeskii emailii ay shabaabka garaxyada ka soo gudbin jireen ma taqaan ay sheeg dib xoreey marka baahida keentay in isla guutada kaliya dib loo soo celiyo iyadoo kuwii ka horeeyay oo dhisnaa intooda badan dhaliilo badan ay dulhooyihiin aan tababar loo soo xareyn in guutadii kaliya oo shaqada aad ku wanaagsanayd qabatay kaliya horta baahida keentay in iyada kaliya dib loo soo celiyo tababar loo furo maxaa keenay saraakiish waxyaaba in la isweydiiyo mudan ay ka mid tahay waxaan aaminsanahay anagoo hadda eedda aan sii horumarinaynin guutooyin ka mudan baan jiri in dib loo xareeyo la soo xareeyo tababar loo sameeyo la dhammaystiro marka guutadan waxay ahayd dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed aad u firfircoon markaan ugu tagay degmada marka oo caasimadda gobolka Shabeelada hoose siday ahaan jirtay iyo sida ay maanta iyo tani maalinkii tageen ciidamada maanta qarax meesha loo geystay ay tahay qofkii taga uu baan garan karaa aan dhowr jeer baan ku laabtay meel aad u nabdoon ay wax badan ay ka qabteen marka xaqiiqdii waa waxyaabo mudan in la isweydiiyo marka waxaan kaliya si adkeynaya wiilasha Soomaaliyeed qarankii Soomaaliyeed bay ka baxeen waalidiintooda samar Allah ka siiyo laakiin in la iskala xisaabtumo saraakiishaas la weydiiyey shakhsiyan waxaan kolon ka mid ahay maalin dhoweyd baan meesha rabay waxbaa dhalinyarada meesha cabashi iga keentay inaan tahay waa la ii soo diiday waxa la qof aan ballan ku lahayn ma tegi karo saraakiisha amarka noocaas bixiyey bal haddii xildhibaankii wasiir xataa uu tegi karin suukan isqirxinay suu ku tegay bal taas nafteeda su'aal u baahan waa in la isweydiiyey marka aad baad u mahadsantihiin guddoonka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed laakiin waxaan codsanayaa in baaritaankan laga dhabayo de saraakiilna iyo dadkii mas-uuliyadaas geystay oo la kulan miiska ay sheegadii maxkamadda la soo taajiyo waajibaadka ay leeyihiin la maray dad Soomaaliyeed boqolaal baa dhimanay wax la iska weydiinayna badanaa malaha marka arintan laga dhabayo baarlamaankana ay sheegay oo istaagaa doonaa sanji salaam alaykum wa rahmatullah xilliga sareeda